xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe xildhibaanadu ugu horeen waxay cod u qaadeen xildhibaan qaasim cabdikariin cilmi inuu buuxiyo xubin ka banaaneyd guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal waxaana haa ku ogolaatay 148 xildhibaan laba xildhibaan ayaa ka aamustay wax diidayna ma jirin sida natiijada codeynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe forumkeena saakay waa 150 xildhibaana fadhida laba xildhibaana ka aamustay xildhibaan diidi ma jiro 158 xildhibaan waa ogolaadeen codeynta xildhibaan 148 ayaa ogolaatay laban waa ka aamustay diidi ma jirto sidaa daraaddeed xildhibaan cabdikariin waxaa loo ansixiyey inuu ka mid noqdo xildhibaan qaasim cabdikariin waxaa loo ansixiyey inuu ka mid noqdo guddiga dastuurka aadan maasiin. Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa sii ambaqaaday ajendaha kale ee kulanka waxaana ay dhageysteen warbixin ku saabsan xaaladda xabsiyada dalka oo uu soo diyaariyey guddi gaar ah oo arrimaha xabsiyada warbixin ka soo diyaariyey waxaan xildhibaan cabdulqaadir sheekh cali barako uu xildhibaanada golaha shacabku la wadaagay warbixintii ay ka soo diyaariyeen xaaladda xabsiyada guud ahaan dalka iyo marxalada ay ku sugan yihiin maxaabiista xabsiyada ku xiran. Sida aad taalataan, sawirada xabsiga dhexe ee Xamar oo ah mid aad u duugaysan una burbursan wuxuu dhisan yahay in ka badan 114 sano. Wuxuu u baahan yahay kow in loo helo booyado biyaha nadiifka lagu dhaamiyo iyo booyadaha bulaacadaha. Waxay noo sheegeen in booyadaha biyaha ayaga soo iibsadaan oo ay maxala jeebkooda ay ka bixeen lacagta. In loo helo gogol noocyada kala duwan sida dharka go'yaasha iyo wixii lamid ah, in la helo CCTV camera, in la helo waktoobka macnaha ay isku maqlaan ciidanka, in maxabiista tababar xirfadeed loo sameeyo si maxbuus markuu usoo baxo ay u noqoto mid uu ku shaqaysan karo, in wasaaradda waxbarashada ay geyso manaahijta waxbarashada kala duwan ayna geyso macalimiinta ay ballanqaaday, in gobolka Banaadir oo shalay geeyey uu sii joogteeyo baahiyaha ka jira xabsiga oo mar walbana insha allah isha uu ku hayo, in hay-adaha garsoorka ay xabsiga ka sii daayaan maxabuusta xabsigiisa u dhan maxabuuska ama maxabuusada xabsiga ay dhamaystay xorriyadiisana la siiyo. Waxaa jira dad badan daraad markaa tageen waxaan soo deynay 10 maxabuus oo waqtigooda dhamaystay u xirnaa damiin maxabiista waqtigooda dhamaystay guddoomiye mudanayaal waxay u xiran yihiin ama u joogaan. Waxaa arkaysaa maxabuus dhamaystay waqtigiisa oo 8 bilood haddana ku jira xabsi, markaa wuxuu ku leeyahay waxaa loo baahanyahay damiin. Xildhibaan maxamed cabdulaahi xasan nuux habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay warbixinta guddigan uu soo diyaariyey. Waxaa jira dadka xabsiga ku jira in sababo kala duwan ay ugu jiraan, kuwa ku eedaysan nidaamka argagixisada dhinacooda ka yimid, iyo kuwa ku eedaysan deymo iyo dhaqaale ay galeen, iyo kuwa ku eedaysan dilal ay si kaleeto u sameeyeen. Qofka xabsiga ku jiraayey kumuusan mutaysanin xabsiga, wuxuusan isagu gelin, laakiin wuxuu mudan yahay mar kasta dhinaca raxmada. Haddii dadkaas ay jiraan dad deymaha ka bixinaya oo cidallahay ajir ka raadsanaya, iyo haddiiba dowladdu si kaleeto duruufaheed ugu saamaxayaan inay isu xilqaanto in lala qabto dadka waxyaalaha fudfudud, tusaale kolkii la yidhaahdo qofka xabsiga ugu jira $100 in ka badan sannado, qof muxsini uu ku dhammaystiri karaa qofkaas, wuuna ka daminan karaa, wuuna ka bixin karaa dhaqaalahaas si dambe loo sii haystana ma leh. Laakiin sida guddiga ribootkiisa si mas-uuliyadi ku jirto hay-adda guddoonka golaha iyo hay-adda fulintu inay isla qaadaan, sidaa uu u kala isu dul saaran yahayna in duruuftaas fulinteeda aynu weliba mar dambe ribooda iskaga soo celiyo ayaa ugu qurux badan. Guddoonkuna guddoomiyaha uu insha allahu arrintaas waxaan aaminsanahay inuu fulin doono. Waxaa keliyan ku adkeyn lahaa in guddigu sii jiraan inta laga gaadhayo fulinta arrintaas oo ambaqaadkeeda. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo kulanka soo xiray waxa uu u mahad celiyey guddiga gaarka ah ee arrimaha xabsiyada warbixinta ka soo diyaariyey ee maanta golaha warbixinta guud la wadaagay.
walaalayaal waxaan isleeyahay inaan saas u wajahno guddi kastana waxaan ka rabnaa sidii guddigan u soo shaqeeyay inuu waajibaad u soo guto naguna soo celiyo saas ku gabagabayn kartaa arinta marka aad iyo aad aanu mahadsantihiin arinta ma soo qaadanay labaana sharafta leh aad aanu mahadsantihiin saasan ka guddigan ka warsugeynaa guddi kastana qoraalidii ma soo saareynaa shirkeena maanta saasan oo geerin yahay aad iyo aad aanu mahadsantihiin salaam aleykum ibraahim gudle isxaaq raadiyo telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta golaha shacabka muqdisho